madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaarihii hore cabdi faarax shirdoon saacid iyo mas-uuliin ka tirsan goleyaasha dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka qayb galay salaadda janaasada allaha u naxariistay marxuumada xasna cabdulle isaaq oo ah hooyada dhashay madaxweynihii toddobaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shariif sheekh axmed iyagoo la wadaagay dareenka murugada geerida naxariistii janna allaha siiyo hooyo xasna cabdulle isaaq. dhammaan mas-uuliintii ka qayb gashay salaadda janaasada marxuumada xasna cabdulle oo uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa alla uga baryay marxuumadda in hoygeeda uu ka yeelo jannadii firdowso samar iyo imaan uu ka siiyo qoyskeeda uu ka mid yahay madaxweyne shariif sheekh axmed iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee ay ka baxday. nasra bashiir cali, warbaahinta qaranka, magaalada muqdisho.